wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta furtay wajigii labaad ee shirka dib u heshiisiinta dalka waxana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta wasiirka arrimaha dibadda gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho qaar ka mid ah madaxda dib u heshiisiinta dalka waxana shirka lagu soo bandhigay aragtiyooyin ku aadan sidii dalka looga hirgelin lahaa dib u heshiisiin waarta ugu horeyn waxa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed isaga oo ku amaanay wasaaradda arrimaha gudaha waxqabadkeeda muuqda ee dhinaca dib u heshiisiinta nidaam ama hannaan cilmiyaysan ee loo wajahay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiin badan waa la soo qaban jiray maalintii horena waan ka hadlay oo 10 sano ka hor ayay ku beegeen maalintaas oo markii 2007 la qabanayay maantana maadaama loo bilowday kasoo dhawayday markii dib loo bilaabay waa runtii wax wanaagsan ogaadin ammaan mudan in la helo nidaam ama system oo lagu wajahay qaar cilmiyaysan ee dib u heshiisiinta loo sameeyay. Sidaan ognahay dib u heshiisiintu maaha munaasabad ama maalin keliya wax dhacda wax joogta sida gudoomiyaha oo guddiga dib u heshiisiinta iyo hantii soocelinta baarlamaanka federaalka sida uu sheegay. Sidoo kale waxaa isna ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo maalgashiga dowladda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo dhankiisa soo jeediyey talooyin ku aadan dib u heshiisiinta. laakiin waa shaki iyo inaan marka hore qofka hawsha wada adag xaydka filan ee shaqo la qabto. Marka taasna waxa loo baahan yahay qolyaha ugu horreeya inaan iyagu sameeyaan. Oo anuu wasaaradda arrimaha gudaha taaba hay'adka ka qabto. Qofka taba Soomaali inuu tallaabo yar qaado, tallaabadaas shakiga ka iman kara iyo tuhunka ka iman kara, iyo qolyahaas dhihi kara dan gaar ah ugu wataa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dalka Cabdi Faarax Saciid Juxa ayaa soo jeediyey in talada dalka uu qof walba uu ka qayb qaato sidii aan u gaari lahayn buu yidhi hammigeenna ku aadan nabad waarta. ama doontaan ay xiraatay ma mid iyo nolol oo aan doono waqti dheer oo soo dhawda marka sababta ay sagay xigsado ama ay soo tumo meesha waxa saaray malaj ka tirsan fa horal ka taa soomaali oo dadku taa suulada aad qadab weeyeen cid kasto wax biirnay soo soo dhawayna xamar shaqeynna baa ma ka xamar shaqeynna ee dibiila ka shaqeeya dibiila si ay federaalka ku xamar shaqeynna ma qabo wadada waxa ma shaqeynna cid kasta oo ay hadlo oo qad arinta waa arin miiska taa taa dibiil u yahay intaas waxa rabeen inaan ka cadeeyo doonto ay socod doonto. Gabagabadii waxaa shirka soo xiray ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka mudane Mahdi Axmed Guuleed isaga oo sheegay in uu cashir ugu filan yahay muddadii 25-kii sano ay dalku burbursanaa taasoo dhibaatooyin laga dhaxlay sidaa darteedna hadda laga rabo dadka Soomaaliyeed inay tashadaan oo ay nabad gaaraan in ay ka wada hadlaan oo heshiisiyaan. Waxaan filayaa halkudhega mashruuca dib u heshiisiintu waxa uu ahaa aan isku daalnay maxay noota waxay la tahay way arkaysaa Soomaali 72 sannadood dhibaatooyin kareyna haystay barakaca saxariirka dhibaatooyin ku salaysan istiil siyaasadeed mid ku salaysan istiil iyo khilaaf kabaliya mid ku salaysan aragti diiniya oo la soo waarinay oo aan inaga dhaqan iyo taariikh inoo ahayn intaba waynu wada arkaynaa waa ka dharagsannahay sidee baynu uga gudubnaa maxaa xal inoo ah wada nool danteeda kaleta horokac horumar iyo fikir fog oo soomaalinimo ka tashata kala fikir waxay noo danay jaarkeennu inoo arkaan saaxiib lala noolaan karo oo nabad ku nool waxay noo danaa inaynu u talinno ubadkeenna. Shirkan ayaa waxa uu daba socdaa shir ka dhacay bishii Juun Muqdisho oo looga hadlayay dib u heshiisiinta kana qayb galeen wakiilo ka socday maamulada dalka Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere Star TV magaalada Muqdisho.